dawlayaal sida idin muuqata buurtan waxay ku taalaa xaafadda sheedaha magaalada Hargeysa waxa dadka ka agdhow buurtan ay sheegeen in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo dunto waxa ay dadkan cabasho ka muujinayaan in iska rogooyin iyo dad jaarka ah oo dhaqaale ka doonaya ay buurtan ka gurtaan habeen iyo maalinba dhagaxaanta iyo ciidda oo la iibsado kuwaasi oo kadibna guryo ku dhisa waxay buurtani sidaa idin muuqata markii hore ahayd buur dhammaystiran balse imika waxa ay ku dhowdahay in ay kala badh ciid iyo dhagaxay laga iibsaday dawlad sidoo kale buurtani waxa ay u duntaa saacadba saacadda ka dambaysa maalin iyo habeenba dadweynaha deggan xaafaddan oo cabsi badan ka muujiyey arrintan ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey waxaana ay yidhaahdeen halisteedan hadda waad arkaysaanoo kaasi waa iskuulkii dowladda saacad saacadba ciyaalka uga soo dareeraya maatibaa ka soo dareerta kuwii halkaa marayee lugeynayay khatarteeday leedahay waxaan ilaahay ka baryaynaa marka ugu horreysa inaan buurtaasi waxaan siiga ahayn iyo waxaan ahayn inaana isugu imanin siigadaa mooyaane siiga iyo boodh mooyaane ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa inaanan buurtaasoo nafi ku go'day aynaan isugu iman bal ilaahay weydiisanayna marka ugu horreysa ta labaad xaafadu intay u jireen waad arkaysaa siigada iyo cagafta aawadeed ba ciyaalkii guryaha qaar ugu xulxulan yihiin oona u soo baxayn annaga hadday dad leeyihiin iyo hadday dawladi leedahay waa isugu kaa yimid dhibaatadeedun baa dee aanu ka hadlaynaa dee ciddaan ka cabaynaa waa cagafta iyo nin kale iyo ninka wada waa ninkaa ninka cagafta waday kuu muuqdaba ee hadlayaba naba hor taagan ba haa waa ninkaa ninkii cagafta waday ba waa ka koobaad kii lahaana uu joogaa dhibaatada ugu weyn dhibaatadeedu siiga iyo boodh iyo waddo goda iyo jiilaalkii booyadii meel ay noo soo mari weydo ay ka dhacday iyo taasi waxba maaha ilaahay waxaynu ka baryaynay inaynaan isugu imanin iyadoo buurtaa nafi ku go'day oo ama ay ka soo dhacday ama ay ku soo duntay waad iga arkayo taasi waa soo dumitaan afarta halkaa ku ciyaaray inay ku soo dunto xabaal kale miyaa loo doonaya kuwa iskuulka iminka markay soo dareeraan halkaasay marayaan iyagaa isku garbinaya khatarteedu way fara badan tahay in ilaahay boodh iyo siiga nooga dhigaan horta ilaahay ka baryaynaa marka ugu horreysa haddaanu dawlad u helnana waa ilaahay mahadii caqli bayse u baahan tahay meeshaas waa idinkaa arkaaya mushkiladeedu ka weyn sideena ugu qabinta ciiddan waa la kala miistaa waa la kala iibsadaa ciidda waa la kala iibsadaa cagafta iyo iskarogadu da way kala iibsadaan